waan isla wadaagtiina magacayga oo yaa maxaa dhigdaa wanaasna yaa ma youtube maanta muqalkeen xuk subscribe waa vlog iska degan wax badan ma sameena waa isbuuc la soo dhaafay dhaw waxaanu sanaa waxa jira sida oxontin geedaha markay wax dhalinayaan wax ka biyo wax yar oo bulver eh bulver kaas oo eh allergy ayu sameeyaa yani dadka moogi Soomaali laakin meeshaan inta xilli geedaha wax dhalinayaan oo yani geedaha mir dhalinayaan waxa baas ka soo biiba dadkan xuk ku sameeyaan qofki inuu ku kaco allergy ama sanboor muddo dhan waa la xanuunsanaysa soo marka aniga waxa marka wadanka joogay ma arki jirin laakin marka meeshaan imaade waxaan arkay xilli geedaha wax dhalinayaan in waxas ay ku dhacaan ana kaliyeen ma aha dad badan ay ku dhacaan allergy ayaa la dhahaa ama bowling taas lagu raaf English ka taa marka waxas ay la xanuunsanaa isbuuc aad u dhan muqaal walba aad rabina sameeyaa sameey kirwaa codkaaga dhan uu xirmaaya naqaska uu ka xirmaaya taas tid maanta muqaal kaani to muqaal iska degan taa xaga soo shubo daawasho wacan hadii aad wiilkanaal ka subscribe saar waxa ku leeyahay ad subscribe dhe waayo tan kuna subscribe waxa raayna anoo gudiman daawasho wacan jimka kasoo dhamaade yani waxa u baahnaa dina maanta jimki maad waa muddo isbuuc dhan maanin buucdan waa xanuunsanaa qabar darro ah kay waa isbuucaan u dhan yani waxaan aadan kaga sheekeynaa allergigan ciyaar maaha dadka wadamadan jooga garanaysiin weydi saaxiib qofka tabar darro ayuu ku ridaa faada ma socon kartaa san karnaa ku xirnaanayo taa alxamdulillah hadda sidoo hore waa dhaama waa ka fiicanaa waa ka caafimaad qabaa maanta jimka imaada oo ujeedaa soo hadda jimka imaada guriga tagaa oo qubaysanaa dharka iska bedelaya kadib magaalada aadeynaa magaalada jimka ku qaadanaynaa weli haddii aad kale kanaalkay subscribe saar waxaan ku leeyahay subscribe dheh taada kale cimilada fiiri qoraxdu waa taasa waa 12 saac iyo rubi galabnimo waxaan waagtaa maxaa la dhahaa 8 saac ama 7 saac oo maalinimo marka waqtiga soomaaliya loo fiiriyo iftiinka uu sii badnaanaya adduunta markaa magaalada aadna arkeynaa iftiinka uu sii dheeraanaya jawiguna uu kasii qurux badnaanaya dhulkan cagaar ayuu noqday geedahan cagaar geedihii qalinaa jiray dhowr bilood kadib muuqaal ayaa meeshan ku susumiyey ama meeshaan mara ama meeshan taagan maantana saanis dhulka dhan waa cagaar shimbiraha way soo laabteen codkaas oodin aa maqlaysaan codkaas shimbirku yaa daag garanaysa hoos kusoo qor aad waxaa tegeynaa magaalada magaalada jawi kusoo qaadanaynaa trenka ayaa raacina waayo gaari in la qaato muhiim ma ahna mararka qaarkood so trenka ayaa raacina magaalada dhex tegeynaa kafee soo cabaynaa jawiga magaalada hadda waa 1 saac oo fiidnimo ama 7 fiidnimo waqtigiina saan u egyahay arigasa ma waa 7 fiidnimo waqtigan sidaa waaye ilaa 3 saac ama 9 fiidnimo magaalada kusoo gaaraya sida iftiinku usii jiro waa arki doonaa tanka maaragtay mar walba xagga sare magac ayaa kaga qoran magacaaseeta waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso muxuu yahay waa xaafadda ugu socda oo ah meesha ugu dambeysa u tagi doona trenka meesha ugu sareysa badanaa waxaa u qoraan karta maxala lambarka trenka uu yahay magacaasito ah xaafad ugu dambeysa ee trenkan uu istaagayo ama uu kasoo kala wareeganayo tusaale ahaan gaariga waxaa kasoo raacday madiina dabakaamadow geynaya lambar 4 so waa gaariga xagga aksar waxaa kaga soo qurmayso kilomitr 4 oo keliya yani tusaale ahaan ka wadaa kilomitr 4 oo keliya meesha ayuu tagaya yani meel kale ma dhaafay gaariga haddana kale waxaa kasoo raacday kilomitr 4 waxaa tagaysaa tusaale ahaan x control balcad oo kale gaarigan u socdaa x control balcad ayaa ku qoran yani meeshaas ma dhaafay waa gaarigan meeshaas ayaa ugu dambeyso meeshaas ayuuna kasoo kala wareeganaya soo tareemadana waa sidaas oo kale tusaalan xitaa hadda wadamada iskaga tilaabayaan maarkno kor waxaa kaga soo qormayso magaalada u socdo tusaale ahaan wuxuu ka tagayaa tabore oo sweden eh wuxuu u socdaa muniq oo jarmalka muniq ayaa kor kaga qoran iyo lambarka tareenka tareemada wadamada iskaga gudba lambar waaye lambara tare badan waa 4 lambar inay yihiin oo maleynaya soo sidaas u fahan yacni markaa aragtid lambar magacaas eh ama magac magacu kaga qoran yahay waa sidaa tareenka yani wuxuu ku sheegaa meesha u socdo iyo meesha u istaagaya ugu dambeen Thank you.
حقان وحال لها دوم شركة أما كنيسة دوم شركة يكوت على مقالة تبوري كنيسة دان ويكدو انتها كنيسة دا حكالت واي وكنيسة قديمة مقالة دحبرتن كيدا يكوت على بحي كمتها كنيسة دا وقوع عنصن مقالة تبوري أما بيلا حدد كماركنو ريكومنيشن كالو سمي يعني قف قدر حسياشة إنو طاقو ميلا حكمي دا أي كمتها ماركتين شمبر كان وشمبر آد وخلي بدن حلقة كلها مركلة قراي وضن سويدني ماذا شمبر كان أفسو مال لما قرنا مفندي لكن في سويدش أفك سويدش كوا حلقوها فيسك موسى يعني حين قلنا سا ما خان أفسو مال وحلق فسرة and ما قرنا مركا أو محل إيشك وحلقة كلها وهي ماذا آد وخلي بدن وشمبر آد وخلي بدن بدن قرية أكتو ضاي دجا ما لها عروتش الجوعان هذا كسو أجنبة تدني محل ده وكله ده قال يا يعني وكسو يا الرجال حتى وحش كده يعني يقول أنتوا وده تدينوا أنتوا ذك عدد سعر كسر نكاس أو كدل وريجنا يا سدوا أنتوا وقضفوا وعشان بالآد وللبضم صار قلنا مجدا هدي يعني كوا أركضوا أنتوا عناس مكوا عفنا ما أتنو كدل ما يرسنا يا وحوز كده يا إنه كارد دفع أنت ده منسي جوي يقولي واكنا فتين قراحة سيدة ده وجرتا شمبرا هو اللي بناك أي جوجان وايو ملك مقدم من أخنا يا يعني شان صعبين المركي اللي قال لقيا مقدم فتين كوجرا يا لكن فتين كان صار وجر إنه كسر قاطع لقيا با تي أركرت ما يلا مركان تفيد سيد بقول ما تروح حقك كحقو وأرك كرتا يعني بقول ما تروح حقك كحقو أرك كرتا لكن مركي لو جرى بشي فبراير أو جانوري أو كريتو برتاس إير ماركنو جريها لو جلس ملا أركي كرين ترانسيشن كمشاس ملا أركي كرينينغ لكن هذا شنبرت بوبس حتى ولا أركي كرا وقال كأني كويت على قلم ما أنت أنا يوكيجا ولي أدري مكر تعود كيجا وحرني هاي ويعني سحوجة مهلك رسانك ويعبرني هاي عدي أدري لك نالكيجا سبسكرايب سعر سبسكرايب لي أقول يا واي مرنا وحات عاوننا شن كنا سبسكرايب أحمد جينا تبغى قال كأسوارك إن شن تكون عتاونه تام وقال كأم قال من أسوارك ده نحذر لي أسياسيو نبض قليو.